wareegtadan kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waxaa lagu magacaabay xilkii uu baneeyay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Gelle waxaana xilkaasi uu baneeyay loo magacaabay wasiirkii wasaaradda ganacsiga Maxamed Cabdi Xayir Maareeye halka wasiirka ganacsiga loo magacaabay mudane injineer Cabdullaahi Cali Xasan arrinkan ayaa timid kadib markii uu maanta is-casilay wasiirkii wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Gelle Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon raadiyaha telefishka SBC Muqdisho.